waan doonayna shaqo raadiyo laakiin in badan waan soo raadiyay shaqo laakiin waan heli waayey imikana wali dadaalkeeda waan sii wadaa. Soomaaliland waa mandaqad ay ku nool yihiin 3 milyan oo dad ah, dadkaas oo isugu jira dad uu Ilaahay lixdooda lixaad u dhammaystiray iyo kuwa aanu Alla u dhammaystirin lixdooda lixaad. Haddaba dadkaasi isku si uma helaan baahiyaadkooda. Goobtani waa dugsi ay wax ku bartaan dhalinta maqalka naafada ka ah. Televishinka Som News ayaa goobtaasi tegay si uu bulshadiisa ugu soo bandhigi lahaa xaaladda ay da'yartaasi ku sugan yihiin iyo si loo meelayn lahaa cabashada ay bulshada u soo bandhigayaan. Markii aanu goobtaasi tagnay, waxaanu la kulannay dhalin da'yar ah oo jeclaysatay inay bartaan xirfadaha kala duwan ay shirkaduhu ku shaqeeyaan, iyagoona sheegay in ay baahiyo badani u baahan yihiin in garab laga siiyo. waxaan cabashadaasi u soo bandhigay shacabiga Soomaaliland iyo xukuumadaba. Raydaha baa maxaas kale halkan isku ka keenayna wax ka baran markii hore saxbarshadii ugu horeysay iskuulka dhogolay shaarkeysa wax la bilaabay 2010 iskuulka dhogolay shaarku keenay wax la bilaabay 2010 isku midan baa hedeb iskuul dadka qaba baa haysta markii dhogolay shaarku waxa la waxay ka faa'iideen ma jirto lacag badanna waa laga qaadi jiray waxbarashadoodii aan wan ilaa aid dhigan jiray aidka waxaa la leeyahay xirfad ay ka baahdeen ma jiro imika dhogolaysha waxa caawiyay ururka dhogolaysha Soomaaliland ururkaas ururka oo ay asaaseen inamada maqalka ka neefada inamada soo inamay raar dhalinyaro ah hablahoodii inamada neega ku soo ururay waxaana loo bilaabay maandooyinkeena bartaan waxa halkan ka dhigtaa 3 maandoo sadex maandar ka dhigtaa kombuyuutarkana waa dhigtaan wax badan baa laga sii ururka dhogolayaasha wuxuu asaasmay 2016kii inamiyaha hablama waa wada shaqeyn arday badan tababarka qaadatayna way jirtaan imika hoos laa tababarkood maadam ku jiraa barafadkana waa dhigan jiray kombuyuutarkana ka qalajibay dugsiga sarena waa dhabiyey ilaa kii hoose dhogolayaasha xoshiga waxaan leeyahay ururka dhogolayaasha soo caawiya ardaydeena wax kasta way bartaan xirfada way leeyihiin aqoonna way leeyihiin waxaad leenaha dadka dhagaha qabay iyo dadka dhogolayaashaas sinaadaan waxnaha loo qabto dee dadkii dhiga qabay jaamacad way ka qalan jibiyey inimada dhogolayaasha jaamacadda way dhimiyeen waxaa la wax shaqaystaana ma jira ka waxaad leenahay ardayda dhogolayaasha soo caawiya oo dadka dhaqabaha la sinaadaan xaq dhowr iyo ixtiraan ma hadi ka yeeshaan horta magacaygu waa maxamed xuseen idle waxaan ay urta ardaydan macalinkii u soo dhigayna waan haa in badan waan la joogay sidoo kale anigu 3 sano waxaan barinayay luqadda dhogolayaasha 3 sano ka bacdi waxaan luqadda dhameystirtay 2016kii sidaas aan ku shaqo galay talabada kale waxay ugu kalifay sababaha ugu waaweyn waxa weeyaan ummadeena ma jiraan dad qofka dhagaha la caawiya kulmisa caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah waalid baa ku imanaya adiga ardaydii la jooga wuxuu ku oranayaa ilmahaagii ma garanay wuxuu doonayo marka anigu inta badan uma yihi turjumaan inaan ardayda kaliya u turjumaadada dhagaha qaba laakiin inta badan xataa waxaan u kala turjumaa waalidka iyo ilmaha yar sidoo kale qof dhagala hadii la xidho oo ardayda ka mid a sardhigii dhexe isma fahmayaan moogti sidoo kale haddii uu goob caafimaad tago qofkii dhigaha lahaa ma fahmayo maxaan ku dhahday qofkii dhakhtarka meesha fadhiyey mar walba wallaahi caqabado badan anigu wax guriga iska joogaa la dhahda inta badan kaalay hebel baa xidhan oo la doonaya maanta inaad soo daysid ama hebel iyo hebel oo dhigalaba maanta islaayay adigu caqabadahu way iska badan yihiin laakiin alxamdulilah adigu wuxuu si fiican baa wax u bartaa berigii hore waxbarashadii way ugu adkayd laakiin imika markana xaaladan ku soo beeray waan cashare aan fahmay ingiriisida si fudud baa aan u fahmay si fiicanna waan u bartaa taas bay noo sheegay
وعيري ويلهي وحن ماله كله وحقة بره ويان حارون ثان قصو بره وحوي مهرك عن ماله يتهاك يعني ترين ترتشبانو يما علم فريه كرنايا وحقو هاد كذا سدان عشر قوقة فعلا سن لها نفهم لا مهرك سبب تيو كلفتنا كني ما دواتها أسامة وحنا شايفين مستقبل كين ودنا يمرق وحبر تعقونيهن مقالك كنا فا إن ينو برشيد سدي وحسي بردانو معلنو قدانو نقعنا سكله وحن كلام كفر حسن بيتنا الأرض قولي يلا يلا نو وندك ككار نغنو ما دوين كم برتوحة كم إذا سد عربي تصدحات صومالي صدح داس يا قرآن أو أنصفي عنو برتو أفرتها معتبة حقا وانكو برتها سدوا كلا لهم حان كورا ضاي ماش هو النجع أو يعني أفرتها معدو واحد الأول كورت أنصفي عنا يوحنا برا فإذا بدنا وانكو هلا نجو الرحمن الحمد لله سدوا كلا معلمين توحنا دكتانا ومعلمين دجولة أنا قلنا حنا هديت دجولة سادرت معلمين تها دجول كاو حا عاوية أورك أو محان كورا ضاي أرتوه مهتم تين ما تنا نصاب خطأ إن أرتوه ركن دولي إيش وأور عدد كده جاليس كلي وحلا أساس سافر لاتن كي بشافرة إلا بيكون يلحق تبانك سبب طلع أساس واحد نودد كده جال حقوق ودودو لو محبر شدنا إياه ردنا شقبا سانو سمعنا تسيء غارا أي وحكو برتان ويسبو شري تكسي هوسة يمد سرة يمد فرصة ما با ما دائما كدوسية بدن أنا ترين مجال دي كود ترين أي هين كوا كان عسل عبور أو ده شخصيات كارس كان عسنا يعني إسكوس وضد دوبور على إنتنا يا وحي إنه شجعين إنه تعدي كلا دوان كلا كل من مسؤولين تجابها شقاء يجونا إنه شجعي إمر والبلد ديال صدا وحني دل إنتنا آمن سيهين إنه وح والبقى بن كرام ويا سلام عبد الله يا سرشكا مبيع عالمي الصومالي نيوز قضاء عاصمة دهر جيسة.